السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديشا كنت حاور باهنتا دانان ميريا مالنتو حيدين وعنطينتا مالنتا هينتا هبينكا كجوكتين هبينكو حيدين وعنطو برامش كين بي بندي قونا راكا هلا رميها سياسة دا جيسكا افريكا او ماتا وحنو قابا ديكو دونا حالا دي يودين بي دلكا سوماليا كدب المركي دولود برلماكا سوماليا كركار بي او ادارشين هزي الوزاري هوري دلكا سوماليا من الحسن عن الهيبي قاسم قصفا يا برنامجك نفرق انت قاسم قصفا هل دمي ورد صمالي ان عبد الرشيد ابدا ما سنت هاي ان عبد الرشيد تن يشل لبا تن كي بشان ان صومالي سياسه دي ده هل عقا يي كو تاغنيد تاسو كا دلتاي كد مركي حزب وزاره هي صوماليا حسن علي غير جبي اهم با ان لغا توري خلكي كو كاي صوماليا هي اها وزير كوباد يا صوماليا ان تاسي ايا ما روحا كدشاي دوله فرضان يي كلا ارتي دوناشه فرضان oo shacabka madaxdi hore iyo siyaasiyiintu way ku kala arag duulaadeen dadka kale ee beesha caalamka ayaa iyaguna aan ka marneyn oo iyagu gabi ahaanba kasoo macnaha badankoodba kasoo horjeestay midooda yurub ayaa kasoo horjeestay sidoo kale safaaradda soomaaliya safaaradda mareykanka waa uu cambaareeyey sidoo kale sweden iyaduna way cambaareysay okay qasab tan oo wadamada saaxiibka la mid saaxiibka la Soomaaliya ila saaxiibada Soomaaliya suudada iyo fiimba ee kamid ma filaya beesha caalamka qoraalka soo saartay iyo jaamacadda carabta iyo sidoo kale dunida Afrika waxa ka mid ah wadamada ay ka hadlayeen ka qaadista lagu sameeyay ee wasaaradda horumarka Soomaaliya Abdul Rashid oo dhamaan jaamacadda carabta ee midowga Yurub ee Hashim Beer ee ka wada sinnaayeen ayaa ah in Soomaaliya haatan aysan u baahnayn madax la beddelo ay u baahan tahay xasilin siyaasiyiin iswaafaqsan iyo doorasho loo dhiyaa in Cabdi Rashiid oo arintan ayaa waxa imaaneysaa in iyadoo doorashadii Soomaaliya ka dhacday waqti yar uu ka harsan yahay in madaxweynuhu hore uga dhawaajiyay in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacayso balse aan la cadeyn doorashadu sidee ay ku dhici karto hore wuxuu madaxweynaha u saxiixay baarlamaanka ay u soo ansixiyeen in dalka Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho cad iyo qof ah balse haatan xaaladda ka muuqata Soomaaliya iyo sida hadda uu yahay ay tahay xaaladda Soomaaliya uma muuqato mid ka dhici karta doorasho cad iyo qof ah in Cabdi Rashiid uu kadib kulankii ka dhacay in uu Soomaareeb oo u gogol dhigay madaxweyne Axmed Cabdi Kaale Qorqor oo ah madaxweynaha galmudug uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kulanka wajigiisii hore waxa uu dhexmaray dowlad goboleedyada iyagoo ka hadlay arrimaha doorashooyinka maalintii ugu horreysay doorashada ama madaxweynihii ugu dambeeyey markuu kasoo degay Soomaareeb dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war ah in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacayso iyadoo marka hore guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yareey ay ka dhawaajisay in doorashada waqtigeeda aysan ku dhici karin marka Cabdi Rashiid taasi waxay ahayd tactic ugu horreeyay ee madaxda dowladda federaalka ay isticmaaleen waxaa warqada ugu horreeyay soo qoray ama xabalka ugu horreeyay ka dhawaajiyay madaxweynaha ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre isagoo soo daawacay bartiisa rasmiga ah ee baraha bulshada ku soo daawacay in doorashada waqtigeeda ku dhacayso si fiican wax ka yar 20 daqiiqo waxaa jawaab ka soo dhiibay madaxweyne Xasan Farmaajo isagoo la sheegay ama Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo in Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo uu kishan ku qabsha ee iyo la soo qoray in doorashada waqtigeeda ku dhacayso marka Cabdi Rashiid oo taasi waxaa ka dhalatay hadalhayn dadka intooda badanna sida ay lahaayeen hadda ay u dhacday taasoo ah in khilaaf xuquuq siyaasadeed ay ka dhex taagan tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray Xasan Cali Qeyre hore ay ka dhexisay in khilaaf siyaasadeed marka Cabdi Rashiid arrinta ugu weynaa waxay ahayd waxaa jiray kulamo kulan uu la yeelan rabay Xasan Cali Qeyre golaha wasiirada kulankaasoo lagu yeelan rabay aaladda Zoomka balse hakad laga geliyey inta wasiir la kulmo inuu wasiir la kulmo dadka kale Cabdi Rashiid kulankii ay yeesheen ama lagu dhexdhexaadinayay Soomaaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo macnaha Soomaaliland inta badan ay sheegato inay tahay jamhuuriyad madax banaan balse Soomaaliya ay ka mira diidan tahay dhanka marka si loo fiiriyo Cabdi Rashiid Soomaaliland aw hore waxay ahayd waddan soo koob qaatay xorriyadda kadibna markay Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ay qaadato xorriyaddii kusoo biiray kuna tashtay inay midoobaan Cabdi Rashiid iyagoo awal hore sidaa sameeyay ayaa haddana waxaa lagu sameeyey dhibaatooyin taasoo macnaha diyaaradihii
hubabkii la rabay in lagu garaaco wadamada dhibaatooyinka ka geysta soomaaliya, in cadowga soomaaliya cadowga soomaaliya dhibaatooyinka loo geysan lahaa in iyaga lagu garaacay. Mida kale arrin jirta ayaa waxay ahayd canshuurta ninka reer Hargeysa ah laga qaaday hubkii lagu soo gaday ama lagu sameeyey in iyaga dib loogu celiyay in gantaalana lagu garaacay. Marka cabdirashidow arrintaasi ayaa waxaa ka dhalatay kalaalet diwaanaasho wiilkii markaasi jiray hal sano aabihiisu ku dhintay awoggiis ku dhintay waa hadda dadka haya jagooyinka ilaa iyo haddana cabdirashidow dadka dhibaatadaas geystay rag waaweyn oo dhibaatadaa geysta oo mas-uuliyiin ah iyo ilaa hadda dunida dunida dul saaran iyagoo aan wax xisaabta aanan dala gelin dadkii amray markaa ha ahaado taliyihii ugu sareeyay ciidamada somaliland waxaa jirtay hadalahayn dhalatay marka madaxweynihii madaxweynaha soomaaliya uu tagay washington uu ka qaybgelayay shirka wadamada africa wadamada caalamka in uu sabir la galay nin ka mid ahaa somaliland u aqoonsan tahay in ahaa ninkii ka dambeeyey dhibaatadii loo geystay madaxweynaha sabir uu la galay baraha bulshada maalmaha ugu wada cabdishido arrintii shirkii jabuuti ka dhaca ayaa waxa uu macnaha raadgadasho uu ahaa khilaaf in lagu qariyo khilaafka labada mas-uul. Dhanka kale cabdirashido waxaa jiray kulamo dhowr oo ka dhacay guusamareeb madaxda maamul goboleedyadii madaxweyne farmaajo yeeshee kulankaasu ra-iisul wasaare cali khayre banaanka uu ka ahaa. Midda kale cabdirashido waxaa la oran karayaa hadal waxaa jiray uu ka dhawaajiyey madaxweyne saciid abdulxadiin oo ahaa in dowladda federaalka soomaaliya iyo isaga loo kala sheekeyn jiray taasoo macnaha farta ku godaysa qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka in ay wadeen arrimo macnaha lagu mijaxaabinayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo taasoo loogu horkeenayo madaxda dowlad goboleedyada. Dhanka kale cabdirashiid arrimihii ugu waaweynaa hadda soo baxaya waxay ahayd baajintii la baajiyey diyaarad qaadi lahayd labadii madaxweyne iyo hore madaxweynihii sideedaad iyo madaxweynihii toddobaad ee soomaaliya ee sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud qaadi lahayd geyna lahayd beledweyne in la baajiyey. Arrintaasi ayaa hadda waxaa macnaha wala soo baxaya ay sheegayaan in u amarkeeda lahaa xasan cali khayre na ku amray wasiirka hawada wasiirka gaadiidka omar uu ku amray inuu hakiyo madaxdaasi ayaa waxay beledweynihiin rabeen macaawino si ay ugu gargaaraan dadka shacabka ay macnaha fatahaadu ay saamaysay. Marka cabdirashido iyadoo uu sheegay in garoonka diyaaradiisa ka degi jirin laga dhadhiciyey in garoonkaasba diyaaradiisa ka degi jirin balse daqiiqada kadib garoonka diyaarad muqdisho ka kacday ee ka digtay. Marka cabdirashido xasan cali khayre shacabka muqdisho ayaa ra-yigooda siyaabo kala duwan uga hadlay, kuwa ayaa taageeray xilka qaadistiisa, kuwa ayaa kasoo horjeestay. Marka arrinta ugu weyn ee hadda soomaaliya ay caqabadda ay wajahaysa ayaa waxay tahay in doorashada soomaaliya haddii la dhaho waqtigeeda ayay ku dhacaysaa in ay ka harsan tahay wax ka yar todoba bilood. Hadda waxaan ku jirnaa bisha toddobaad oo gabagaba ah. Bishii sideedaad marka laga reebo bishii sideedaad ka bilaaw ilaa bisha kale wax shan bilood ka yar ayaa soo haray. Shantaas bilood ra-iisul wasaaruhu isaga ayaa ogaa hawsha halkay u marayso. Ma qaban karaa ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabo ma qaban karaa waxyaabihii macnaha ugu qorshaysnaa ama xukuumaddiisa miyay qaban kartaa waxyaabaha hadda loo baahan yahay? Haddiise la dhaho doorasho cod iyo qof muddadaas shanta bilood ah xukuumaddaasi ma ku fulin kartaa in shuruucyada ama sharciyada looga baahan yahay in dalka ay uga qabsanto doorasho cod iyo qofa? Midda koowaad oo ah arrinka ugu weyn in haddii doorasho cod iyo qof ay dhaceyso sida qaanuunka sharciga dastuurka dhammaan wadamada ay ka midaysan yihin ay tahay in wadanka lahayo tirakoobka dadka ku nool degmo tuulo magaalo in lahayo gobol kasoo tag in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay codeeyaan meel walba ay soomaaliya ka joogaan ayna helaan xuquuqda ay ku codeyn lahayeen. Taasina macquul maahan oo wadanka koonfurta soomaaliya badankeed waxaa haysta ragga kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya taasina ku macquul kuma noqonayso. Midda kale cabdirashido soomaaliya hadda wadamada caalamka 15 million ayay ku qaybayaan 15 million taasoo dhigaya 1 million oo itoobiya degan ayaaba ka badanba soomaali oo dhanba soomaalida wadanka soomaaliya 15 million iyo 30 million u qiimeeyo maxaa muhiim ah taas waxay ku cadaynaysaa taasi waxay ku cadaynaysaa
إن وطنك الصومالية تتكون ارتكاب كود رسمي اسم دولة فدرالية الصومالية كأنتو كين كذي الله حسابه جريها من قبل تاع جريها أو لقى حسابه جود الصومالية كانت جريها يا ريكتو جري بربنا صدق في الله قيمة يا مرك واسدة دعالي إن لبضة كنت تبي تبانك مرك أصلا أنا قام قصونا الصومالية وحل حسابي يدفع كون الصومالية بس جري مستحق في دولة فدرالية أفريج أي قرنية سيف. مركا عند الشيلو أريد تاسي معقول ما نقولين سوم إن هذا روح سعودا ومتشل كسرق إن مشنو خصاد أي وضع إن حد ما نظر كواسو لوجسو الجيدو أرين كان دور شو نعود في قفقة وملح بينه في الماجو الشيلو ده بدو بكري حي تاسو إن أجنديه لبلا أجندو دور شو ده كسر قراءة وحي هي إن دلك لجس على جدمان جدمان إثيوبيا إن عش يعني دلك يسوق لي. تحسوا جوجل درسته إلى أيام الصومال يوم بطلنا كده وحما مروع إذا ما أجانبه طلبات وأهدور الدولك إنه جالسين يدور الشعب يوقفه تحسوا هذا عن أمقا وأيام الحمين محمد عبد الله في الماجد سيد أحد سنة إلى صلاة في إذا ما دي سأم إذا ما دي أنت وحلك هاي وح الله إسمين مجدته أو أم دي جانع سب أو هراء قصدين كليه وح أي قصدين أي وح أي تهاي كل جانب يو أي هستين أي سجاب الحين أجيب أول نظري إن هذا دول كشبة الله وسمع كم سالو كشوف عاتو مكشوف جن على برا لا يا كس كسي ورسو برا بعيد من الدولة ده يا هستو جن على يسيد وكلا إن نحن نروح هيست على شو ما كنت تعرف حكوا تجلس مالي أيها تقصني شعب كل قوم الدارين هي إن أي هاد مالي أيه مرة أي قصني دنا سجاب الحين تعرفنا مع شعب كل قوم الدارين هي إن واحد قصني ذكر كلا إن عند الشلو تورو تورو مركا لفيريو واحد هنا كسي شو معناه هنا عكوا فرطة سجدة براو براو الدولة في العراق الصومالية يا جعنت كويسه واحد هنا قبل سنتين بيش التبلاد لبرضه يكون أفريقيا تبانكي تاريخ لحم كيه مركا تورو لو واحد لقبتين سنة كهذا هنا صوت رفني الدماء كيسة تعرفوا حيا كنت سياسة مركا الدولة في العراق الصومالية إن هو سجلين أجندة قدر سن أجندها صوت قدر الصومالي قبل جسم يا جعنت أقول لك إيش تورو براو حلوة خلاص خلاص شو قاب استراتيجي؟ أي وين أقول كريزا؟ أنا مو بقول جمالون يو استراتيجي. وين أقول كريزا؟ أدري شو تقول تقول علا. أدري شو تقول؟ أنت تاجر أي واحد طيب؟ إذا ماذا الدولة تفضل الكسوة مالية كأمة بحمى قدشو نبضكم متى جان؟ ما كي تجي جان إن جيس عودة بس برا برا ويا عودة بس من هذا الإنسان متى كران؟ ويا بحد واحد جرا أيضا. أرشابة يجوبتا شعبك وحيك قادان إن العيي قديد كسفري كوية عشوران تاسو حيث بسيس أمريكا مجال الله هي سوى دورك عيا هي سنة هي طب قلت إيك بحقنا القصفة ودمينتي محيطة هاي كل كاسي أستاذي هاد كتا إن بلد مدوشو محالة خيانية دبع محالة فردية فرماجو يبو كينو بيزو الوزارة بردمان كان بوح باكشترا بيش عام واتن أفضل بعند غاليسا حتى وحاركي سفاردة مريكن كي مدوشو برای لایحه شرط رو داد و شرط بود ولی اهای ممکن است بیه لو بیه نهایت فرمادو کو بیه نوع شی اول گل قبل که داشتیم و داشتیم که محادله فلایا محادله فلایا این کشور عباس کم دارم عادی شی عادی شی دو حلال و سوی یارتا این رئیس وزاره ها اومد عابد دانو داد بان سالاری تو کجرا این داد که اوس سری ایلا سالاری نه و حاکم دارن أحمد عبد الله القرب وأمن حمينا قرب تذكر الله صلى الله عليه وسلم هذا الصومالي قبضنا ما دام إن قطار حي شال سانتي لوش دوي أهي شال سي لوش دوي القرب جت جينا بس أهي شال القرب القرب مش منظمة أهي قاب لوش دوي حي عند الله هنا قاب رجل وزارة أهي بقى قاب رجل أنت ماشي وسعت هل كأنت وسي سعت يا أحمد عبد الكريم القطار هذا هو كشوفين يا مقدشو تعرفوا هذا إن ما له أقصى صعدة الغدية عم يمشي كعزيلة يعني حكم ده يعني ما قربوا شو قلنا وريجية نزلوا زاريو تعرفوا معنا قوة عدين إذا ما دحين في الماجد يم يسوي حلك كيني يوقف الصيغة طابع صن نبدي نرى نبدي نرى مرك عبد الشيلو سياسة الصومالية هذا فرق كل فريق دي وقرقر هذا شاف صعدة وقرقر دون الله دي وقرقر هذا المجال حاس بدرفها وقول ما دام ونحن بلد بلد كهي وعن الأكتف وهو يا بلان كسر على رجله ما هو قبل جد سكينه ما هو قبل دون سكينه ما لا سو سو ده ما تحي من وقت أو طلع له ميزان كي كرسي
وأنا قاسم قاسم فوز وأنا حليفي تجينا في أمان الله.